maanta oo kale koob iyo soddon sanno ka hor oo ku beegnayd saddexdii oktoobar kuaaoqoeyaaaankii saddex waxaa magaalada muqdisho ka dhacay dhacdo taariikhi ah oo si unuqaabaysay siyaasada maraykanka ee ku waajahan geeska afrika si gaar ah ta soomaaliya ciidamo ka socday dalka maraykanka ayaa da soo caga dhigtay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya kuwaasoo u yimid howlgal loogu magac daray howlgalka rajo soo celinta kuwaas oo isku dayee inay soo qabtaan hogaamiyihii awoodda badnaa ee jenaraal maxamed faarax caydiid taasi oo keentay khasaare labada dhinacba ah ha ugu saami badnaato soomaaliduye maanta oo kale koob iyo soddon sanno ka hor muqdisho ayaa ahayd garoon ay ku lagdamayaan hogaamiye maxalli ah iyo dalkii adduunka ugu tunka weynaa marka la ego dhanka siyaasadda iyo ciidanka wakhtigaas jenaraal caydiid ayaa ah shakhsiga loogu doonistaa badnaa adduunka وحو مقدشو كولا دقال مي كغنا اتكادي عيدا موكا سعودي كالدوان او هوانا مقاعا نبض الالين اي رجسو علين سدح دي اكتوبر كون سقال بغل سدح يساقاشن كي عيدا مدي هو انتاها اي يو انسوم اي و هور كعي كي اي لو يقاني رانشاريسكا دلتا فورس اي وليبا كوي مارينيسكا هول قل ملتري كفولي يكون فورتا مقدشو حي xoga sheegaysay in jenaraal caydiid uu madax sare kulan kula leeyahay hutel olombig ee waddada halwadaag hase yeeshee waxa ay la kulmeen dagaal socday ku dhowaad labaatan saacadood oo xidhiidh ah oo si weyn ay gu jabeen maraykanka waxauu maalintaasi laga soo riday afar diyaaradood oo h kuwa loo yaqaano black howk waxaana laga gubay ugu yaraan shan beebeeh iyo baabuur kale oo farabadan oo ay ciidamadoodu isticmaalayeen waxaa isla goobtaasi lagu dilay ciidamadii maraykanka ahaa oo tiradoodu dhammayd soddon askari inkastoo u maraykanku sheegtay in laga dilay sideed iyo toban askari oo kaliya waxaana howlgalkaasi ka qayb qaatay sagaal iyo toban diyaaradood labi iyo toban gaadi boqol iyo lixdan askari oo xaruntooda uga soo baxay inay howlgalka muddo sagaashan daqiiqadaha gudahooda ay ku soo fuliyaan dhacdadan oo fajac ku noqotay maraykanka ayaa waxay soo dadejisay in gemi ahaanba isaga baxaan dalkala jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisa kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam xagarla ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlannagala soo xidhiidh nmbrkagaaban